Subscribe, like, share, comment. Gambalaan ka daisi. Assalamu alaikum ardayna Soomaaliyeed ee sharaf leh. Marka ku soo dhawaada 10 ka mid ah 10radii aan idin akhriin jirnay waa buugii English Grade 8 English fasalka 8aad. Sida la socoteen, Somtich waxay ardayda Soomaaliyeed u faa'iideysaa ku celinta ama muraajacaynta 10radii ardayda ay soo qaateen. Waxaad la socotaan ardayda dugsiyada sare fasalka 4aad inaan ugu celinno buugaagtooda maadooyinka inta badan ay qaataan. Waxaan ku darnay English Grade 8 iyo Technology Grade 8 dugsiga dhexe ayaan galnay. Waan ku daraynaa maadooyinka kale oo dhiman iyo fasalada kale oo dhiman hadduu la yidhaahdo. Waxaan maanta galaynaa 10ka labaad ee English Grade 8 English fasalka 8aad. waxaan ka bilaaban doonaa activity number 5. Activity number 5 oo ah suffix, ereyada loo yaqaano gadaalgalayaasha. Waa bugga shanaad ayaad ka arki doontaan. Waxaan geli doonaa activity number 6 oo aan arki doono question tag wax la yiraahdo. Sidoo kale activity number 7 ayaan arki doonaa oo bugga 7aad ku yaala oo basalkan xujadana ka shaqaynayno. Waxaan sidoo kale arki doonaa activity number 8 oo bugga 8aad ku yaalo. Dabcan sidaa ayaan u socon doonaa. Halka ayaanu ku ekaan doonaa marki aan activity 8 oo ah helping verb ama falcaawiyaasha waxaa loo yaqaano auxiliary verbska aan ka shaqayno. La socda, waan idin kaga shaqeeyey buugga, adiga ayuu kuu dirayaa laakiin waan kaga shaqeeyey. Sidaa oo kale haddii lagu keeno beri imtixaanka kugu yimaado, sidaa oo kale ugu shaqeey, lana soco, la wadaaga ardada kale ee walaalahaaga ah ee fasalka kula dhigta. Keliya ardada dugsiyada dhexe keliya wax uma taraayo Englishkan. Qof kasta oo raba luqadda Ingiliishka inuu iska dhiso wax ayuu u tarayaa. Ka faa'iideysta channelkana ardada loo sheego 10kan kusoo dhawaada. Okay, aan gudagalna buuggeena Ingiliishka Grade 8 fasalka 8aad. Waxaan ka bilaabaynaa activity 5 waxqabadka 5aad ama layliska 5aad, page 5 bugga 5aad. Waa howlqabadka 5aad bugga 5aad oo laga rabay ayaan ka shaqeeyey. Okay, suffix waxaa la yiraahdaa gadaal gale. Remember, xasuusnow that suffix in gadaal galuhu is a letter waa xaraf, or ama group of letters xaraf, kooxo xarfa ah, added oo lagu daray at the end dhammaadka of a word array, which makes kaasoo ka dhiga a new words ereyo cusub ka dhiga. Marka waxa weyaan base word ayaa la yirahdaa ereyga ayaa gadaal uu ka raacayaa, then ereygaas macnihiis ayaa bedelmaya. Prefix ayaa jira oo xarfo ayagana magaca ama ereyga ka horeeya. Example, tusaale ahaan ereyadii waa kuwan hope oo rajo ah. Marka waxay noqotay halkan dabcan iyo ku sii jirto less ee rajo xumo ama rajo la'aan ay isku bedeleysaa. Less tan ayaa waxay noqotay suffix care, waxa weeyaan taxadirid ama xanaaneyn. Less ayaa lagu daray, waxay ka dhigtay marka less tan waa suffix, micno kale ay u yeeshay taxadir la'aan. Careful ama fool tan ayaa waxay noqotay suffix, marka macno kale ay yeeshay. Mar wuxuu noqonayaa sifo, mar magac ayuu noqonayaa. Suffixka markasta base word-ka ereyga salka ah wuxuu u bedelayaa macno kale ama magac ka dhigayaa ama sifo ka dhigaya ama verb ka dhigaya ama adverb. Ka use isticmaal less ayaa ku darnay ama full, ereyadaas ayaa lagu daray ereyga use ahaadeen, waxay noqdeen suffix ee noqdeen waxaa la yirahdaa gadaal gale. Quick
ly dan ayaa lagu darsaday quick waa dhaqso quickly si dhaqso leh magacii macnihii ayuu bedelayaa gadaalgalo ly daas beauty oo qurux ah waxay noqotay full pitiful dabcan qurux badan fuultaas marka waxaa la yihahdaa sufix ayaa la yihahdaa range arrange ayuu ahaa ereyga habeen mint ayaa lagu daray arrangement this waa verb then magac ayuu isku bedelay habeen appoint oo ballan ah appointment this verb ahaa ballan waxay isku bedeleen magac mintidan ayaa sufixkii noqotay fuul doqon foolish ayay noqotay dabcan waa sufix boy will waxay noqotay boyhood wiilnimo hoodtaasa marka sufixka noqonayso enjoy oo kahelid ah waxaa lagu daray able oo enjoyable kahelitaana magaca isku bedeshay marka then abletaas waa sufix kind oo naxariis ah waxay isku bedeshay adjective ahayd soo waxay isku bedeshay ness magac ay isku bedeshay kindness naxariis brave geysi oo marka hore waxay ahayd magac sifo ama adjective ness ayaa lagu daray oo safikisa brave ness geesinimo ay noqotay joy oo farxad ah fuultan ayaa lagu daray oo gadaalgala ah safix joyful ayay noqotay farxad mercy oo naxariis ah waxaa lagu daray fuultan ayaa lagu daray oo ah safix health oo caafimaad ah waxaa lagu daray widan health widan marka waxay noqotay safix halkan waxaan gelaynaa activity-ga lixaad waa bogga lixaad question tags question tags waa su-aal lagu daro jumladda mar kasta lagu daro question add a question tag waxaa lagu dhahay question tag ku dar into the following example tusaalahani ku dar tusaale waxaa lagu qoray we shall not do annaga ma samayn doono it iyada waxaa lagu dhahay question tag ku dar waxaa jirta marka qaacido qaacidadaas hayso oo maskaxda ku hay haddii jumladda meesha kugu qorani ay tahay negative oo sidan oo kale ay tahay question taggaaga wuxuu noqonayaa positive ayuu noqonayaa haddii jumladda lagu qoray ee lagu yihi question tag ku dar ay tahay positive question taggana wuxuu noqonayaa negative ayuu noqonayaa sidan oo kale marka tan buug ayaa kaaga shaqeeyay we shall not do innaga ma samayn doona it marka waa negative soo marka waxaa leedahay shalti soo qaado waxaa ka dhigtaa marka su-aal ka dhigo shall we miyaan samayn doonaa good good okay waa positive marka okay he's late today okay he's late today isaga wuu soo daahay maanta soo maadaama positive ay tahay negative isku loo bedelayaa halkan ayaa nood lagu darsanayaa isn't he miyuusan soo daahsanayn we know waan ognahay what we do wax aan samayno soo marka waa negative ayaa loo bedelayaa tagga don't we miyaanan ahayn mar kasta question taggaaga wuxuu ku xiran yahay jumladda aada isticmaalayso tenniska ay tahay ayuu ku xiran yahay dabcan we know waa simple present tense so don't we ayaa lahay you want waxaad doonaysaa to see him inaad aragtay isaga today maanta soo marka waa positive negative ay noqonaysaa don't you miyaadan rabin inaad aragtid ayuu dhigan tahay my dress labiskayga looks like wuxuu eg yahay yours labiskaaga ayuu eg yahay marka waa hadal positive ah question taggana wuxuu noqonayaa negative adigoo u fiirinaysid hadba tenniska la joogo iyo maaragtay waxa laga hadlaaya my dress labiskayga looks like wuxuu eg yahay yours okay
نغنيسا مركا don't they okay ولبس كيغا مركا don't they ميسان هن okay okay you have done what سميسي your duty واجبات كيغا ايات سميسي سو مركا و positive question تاقنا negative ايو نغضي haven't you miyadan samayn ay ka dhigantahay ana halkii la dhameystir lahaa su gaabiye is not trustworthy boy isagoo ma ahan wiil la aamini karo so and negative noqotay so halkan waan khalday is he ay noqon doonta isn't he madhi doono madama halkan ay tahay negative question tagana positive oo noqon doona أفوان هالكن مركا وحي نغنيسا إسهي أيي نقونيسا أفوان أنسو بدلا هالكن أنسو بدلا دبعان وحي نغنيسا إسهي أيي نقونيسا okay they have no interest in them in this they have no إيجا مدنين يان كاني سو مركا وحي نغنيسا now marka waa sabab percentin salaagad la wax daneena uma hayaan do they in wanaysa marka subjectigas ayaa do halkan ka dhigaaya I did not check maqaadan aniga your pen qalinkaaga maqaadan marka maxay noqonaysa did I maqaatay did I maqaat waa simple past tense the mother will come tomorrow ويذو بريئي من دونتا سومركا حين غنسا won't she طبعا ماذر she غنسا won't she مييسا من دونين وقو هالكن won't then هي كتلمت will all ودري not هالك واحد دي كرتا will not she ايا دي كرتا so will not والسو قابي وحلق دي won't I shall not arrive on time xilligeeda kuma iman doono soo markii waxaan noqonayaa shaltaan qaadina shalay okay which tag you can he will give me money sabax u siin doona lacag so positive aid negative wa simple future tense won't he okay muse seen doonin ahmed قلت لها ahmed wuxuu sheegi doonaa iyada history sheeko so wa positive the negative one won't he so ahmed kana uu noqonaysa won't he yusuf sheegi doonin she's opening here we have first the door albaabka taban wa positive negative of which tag laga dhigay isn't she miyaysa furayn hasan is happy hasan wuu faraxsan yahay so waxa noqonaysa isn't he yusuf faraxsanayn halkaas waxaan u baxnay question tag waxa la yiraahdo halkan waxaan galeynaa activity 7 activity 7 sports words ariga la xariira xaga een kubada cagta ariga la xariira xaga kubada cagta dabcan activity 7 kan wuxuu ku yalaa page 7 ayuu ku yalaa sports words ariga sportiga waa puzzle ama xujo weey halkan find waxaad soo heshaa words ariga which relate to oo la xariira sporting activities howlaha kubadda cagta in this box box kan ka soo saar example hal example ayaa lagu siiyey jumping waa boodid jumping waa boodid marka ilaa 10 eray 10 lagu qoray 10kii halkan ayaa ku qoray ka dhex raadi markan cycling waa kubadda cagta ee la xariirta good climbing kubadda cagta la xariirta okay waa wareegid climbing waa boodid okay boxing waa feerid kubadda la xariirta throwing waa tuurid waxay la xariirta kubadda match waa tartan okay maanu qorin isaga weli hoos kumaanu qorin laakiin hadda ayaan arkayaa basketball okay waxaa la yiraahdaa halkan halkan waxaa la yiraahdaa طبعا سوري باسكت بول ماشي كمجرم
basketball halkan p ayaa ku jirtaan filayaa waxaan fiirinayaa buugga ayaan bal dib ugu noqonayaa halka ay b ahayd iyo in kale yes halkan eeda ku qoran tahay ayaa buugga waxay noqonaysaa b soo halkan dhan wuxuu noqonayaa basketball markay ku badda basketballka eedana soo bedela marka eedana soo bedela halkan marka waxay noqonaysaa b ayay noqonaysaa b ayay noqonaysaa soo marka maxay noqotay basketball kubadda cagta kayaree kale ayaa ku jira diven oo quusid ah ayaa ku jirto team oo koox ayaa ku jira okay waxaa ku jira throwin oo tuurid ah ayaa ku jiro marka way badan yihiin okay dabcan halkana catch si inay eedan umalaynayaa catch kitchen aan buugga isagana marka la fiiriya halkan inay sii aheyd waa sax waa sii aniga ayaa khalday marka aan qorayo oo aan gelgelinayo kana aan saxo dabcan halkan waa iyadana waa sii ayaa buugga eeda kugu qoran oo waxay noqonaysaa kitchen ay noqonaysaa qabasho ah marka hoosaan eeda kugu qoran halkan jumbin cycling climbin mud basketball boxing catching team diving throwing eryada oo kaa waa boodid wareegid fuulid tartan kubadda basketka boxing fiirid catching qabasho team koox diving quusid throwing tuurid halkaasaan ugu baxnay activity aid howlqabadka sideedaad page aid bogga sideedaad ayuu ka hadlayaa helping verb ayaa laga hadlayaa verb ficil caawiyaal ama wax loo yaqaano auxiliary verbs halkan ayuu looga qoran yahay auxiliary verbs iyo helping verbs waa isku mid oo waxaa la yihahdaa fal caawiyaal fal ay caawin lahayeen remember xasuusnow that an auxiliary verb in fal caawiyuhu helps inuu caawiyo the main full verb verbka muhiimka ah an scholar waxaa lagu magacaabaa helping verb falcaawiye example ereyada aan casaan ka dhigaan guduudka kalarka saaray marka waan idin kaga shaqeeyey oo buugga wax xarijin ayuu qorayaa haddii aan dhahno I sipping up my coffee jumladan wax khaldan ay noqonaysaa oo present continuous tense waxaad ku baratay haddiiba i n g halkan uu imaado halkanna waa in falcaawiye uu yimaadaa so I'm sipping up anigu waxaan kabanayaa my coffee kafeegiga ayaan kabanayaa marka example kama lagaga shaqeeyey fill in the gaps buuxi meelaha bannaan with helping verbs falcaawiyeyaalka ku buuxi ayaa lagu dhahay soo I opening waa khalad soo marka ama waa in la helaa I'm opening waxaan furayaa the gate waa ganjeel halkan e ayaa ka maqan ganjeelka gurigiiga ayaan furayaa marka ama ayaan dhahnay he is booking ahead kaligeed ma istaagayso had ayaan keenayaa waa waxaa la yihahda past perfect tense he had spoken to wuxuu la hadlay the teacher macalinka by the time isla markii I met him aan isaga la kulmay the ship idaha okay is running into the field okay idaha waxay ordayaan field goofka is ayaan halkaas siinay okay as you can see sidaan arki karno I reading ahead marka ama ayaan siinay I'm reading anigu waxaan akhrinayaa the holy quran quraanka barakeysan we have doing ahead marka halkan been ayaa galayso we have been doing waxaan samaynaynay the exercise layliska waxaan ka shaqaynaynay when the bell rang markii kubadda ee gambalaalka uu yeeray dhawaqay okay there is women r ayaa galaysa halkan there is women iyagu way dabaalanayaan in the swimming pool berkada dabaasha but not in the river laakiin webiga kuma dabaalanayaan r ayaan siinay halka the man trying waa khalad soo marka waa in fal caawiyo la helo falkan wax caawinayo the man is trying ninka wuxuu isku dayayaa to save inuu badbaadiyo the life nolosha of drowning boy
wiilka biyaha maaragtay qaaday, daadka qaaday ee ama baddu qaaday ama biyaha qaaday ayuu badbaadinaya. Our team kooxdeenno have not yet arrived, weli miiman, has not ayaan dhahaynaa erigan dabcan, weli miiman. Okay, this is a cheap, kani waa raqiis, a nice pen, iyo qalin wanaagsan isangelinay. He has become pale, isagu wuxuu noqday midab ifaya ama weak, wuxuu noqday tabar daran, haas ay halkaas siinay. Okay, meeshaan way banaanay tahay, see ayaan gelinayna, see done, ma sameeyey isagu anything wrong, wax khaldan. It is short, waa khalad marka verb to be galaya. It is short, way gaaban tahay, and fat rum, waa one, oo maaragtay cayiran. Gold is a valuable, precious of metal. Dahabku waa shay bir qaali ah, shay qaali ah. Halka ayuu looga egyahay casharkeenii labaad ee aan ka qaadano buugga English Grade 8. Intaan ka kulmi doono waxaad ka tagaa sida ay nabadgeliyo. Soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnima la iska dhaafo. Some teach waa cilmi lasoo duuduubay, haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.